بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبضي داود يال ميل كستوان نقل سعوتان يقور كستوان نرقسين إسان كسود واد برنامج كوبان وآنو كقهل دونو هدي الله ودلو قلادو مالمه بركيسان اي اينو بلاب دونو مالت خميستة هدي الله ودلو قلادو او اه اي بشا اللبية توناد تاريخ الإسلام كا يلا يرحمه دي الحجة طبنك وغوري داود يال طبنك مالمود وحا اي ليه فضل آدي يادو الإرادة وكدوين مالمه كالي اين سنة كوردن سوهيني اما سنة كوردن اين سوى سعود مالمهاني والمامل بركيسا ومالمو كتل مامن مالمه كالي ومالمو إلهي سبحانه وتعالى وكولارتي قرآن كيسي كريم كالحديث ومالمو نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام عمل كلا السماية وحو كفل لبديه وحويا وحيا بأدو فربلا حتى قف جهاتك أي نبي ودين صحابه وقفك مجاهدك وبحي دينة إلهي نكري له كور نساك وحو حتى كالفتسا مارت وحويا وحا كفل لبدن عمل كتوان كان مالمو إلا قف إسوق جهاتك مارت نفتسي كوائي hantid sina kuwayo isagoo aan waxba ka soo noqonin mooyaan marka maalmahan waa maalmo aad iyo aad u barakeysan oo maalmo aan is xasuusinayno fadliga ay leedahay iskuna baraarujinayno saawad waxaan jeclaaday in aynu barnaamij jiro kooban oo daqiiqado koobana inaan ka ilaahdo hadii Allah uu dalo galo maalmahan maxaynu ugu dadaalaynaa maalmahan in badan ba culimada aynu ka maqalay ama goobaha masaajidada iyo goobaha wacyigelinta aynu ka maqalay fadligeeda waynu ka dhareysanahay maalmahan inay fadli badan yihiin laakiin maxaa ay u fadli badan ayaa isweydiin leh anuu qodobkan ka hadlay qodobka weyn maalmahan maxay ugu dadaalaynaa maalmaha kale maxay kaga duwan waxaynu maalmahan ugu dadaalaynaa oo in muhiimad gaar ah u siinaynaa shariicadeena islaamkuna ay gaar u tiri ugu dadaalaa waa 8 qodob oo soo socda 8 qodob dartood ayaynu ugu dadaalaynaa maalmahan soo socda ee 10ka bisha dhulxija 10ka maalmood ee ugu horeey maalinta 1 ilaa iyo maalinta 10aad marka 10 dhulxij ay noqonay qodobka ugu horeeya Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ayaa sharafay maalmahan oo karaamiyi isla markaana ku dhaartay bilowga suurata al-fajr oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa ta'ala wal-fajr wa layalin 10 waxaan ku dhaartay waaga iyo 10 habeen habeena 10 ah ayaa ku dhaartay mufassiriintu waxay leeyihiin waa 10ka ugu horeeya bisha dhulxij marka koow waa shay Ilaahay ku dhaartay waxa Ilaahay ku dhaartayna waxa aad iyo aad u qiimo badan qodobka labaad ee ugu daalana waxa weey waxa ku kulma 10kan maalmo waxa ku kuma oo isugu yimaada cibaadooyin waaweyn sida maxay salaad la tukado soonki oo de maalintii carafa baad ku jirto la soomeyo si ka qofki marka bixiya ee ku beega xilliga iyo xajki oo ah rugniga shanaad ee arkanta islaamka marka cibaadooyinka waaweyn ummahatul cibaadad ay maartay ayaa ku kulma 10kan maalmo ama bisha bilowgeeda qodobka saddexaad ee aynu ugu dadaalayno ama ay maartay waxa weeyaan muhiimad gaar ah u siinayna 10ka maalmood waxa weeyay waa fursad iyo chance Ilaahay subxaanahu wa ta'ala aynu ugu dhawan karno weeyay 10ka maalmood waaye Ilaahay baa leeyahay subxaanahu wa ta'ala wadkurullaha fi ayamin ma'dudat Ilaahay xusuus subxaanahu wa ta'ala maalmo marka la yaqaa tirow saaxiibo marka waxay leeyihiin mufassiriintu waa maalmahan 10ka ee bisha dhulxija ugu horeeya ee soo kale ilaahay wuxuu subxaanahu wa ta'ala ayad maarta ayad kale waadin fi naasi bil haji yaatuka rijala wa ala kulli taamirin yatina min kulli fajjin amiq yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am marka maalmaha waxa weeyaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala kaga hadlaya wa 10ka maalmo ee ugu horeeya bisha dil hija qodobka afraad maxay yeelay was gabagabada sanadkii islaamka gabagabada sanadkii islaamka weeye mar hadii sanadka la soo xiray xisaabtiisa xirmaysana waxa weyn qofku inuu ku khatimo amal wanaagsan ayaa yiduna aad iyo aad muhiim ah qodobka shanaad ee maalintan aynu ugu dadaalayn maalmahan aynu ugu dadaalayn muhiimad gaar ah u siinna waxa weeye tii waxa ku jirta maalintii barakada badnayn maalintii qiimaha lahayd ee yowmu carafa maalinta 9ka bisha dhulxija oo loo yaqaan yowmu carafa ayaa ku jirta waa maalin dadku ay is nadiifinayaan maxay iska nadiifinayaan oo iska daahirinayaan dunuubti iyo dambiga laba sanadood dambigood baa lagu dhaafaa sanadkii tagay ee maartay in kasoo gudubnay
iyo sanadka soo socda. Way Nabi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, siyaam yowma carafa, maalintaas oo la soomo, maalintaas sagaalka ee xujaajtuna ay taagan yihiin banka carafa ama buurta carafa ay taagan yihiin, waxa weeye soonka la soomaa. Waxa uu ka dhigan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafayaa sanad, maaragtay waxa weeye dembigii sanadkii tegey iyo ka kale ee soo socda. Waa qodobka lixaad. Maalmahan aynu muhiimad gaara u siinaynaa waxa weeyaan camalka la qabtaa wuxuu u dhigmaa ama marka qaarkood ka fadli badan yahayba camalka mujaahidiinta, dadka jidka Ilaahay u dagaalamaya, koryeelka diintana u dagaalamaya, ayaa uu u dhigmaa qofka ku dhintoo kale saarahan ama uu ka sarreeyaaba oo maaragtay waxa weeyaan uu ka khayr badan yahay, sida Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka toddobaad, waxaynu ugu dadaalanaa maalmahan waa maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalintiiba ku jirta uu Ilaahay diinta dhammaystiray. Waa maalmihii Ilaahay diinta dhammaystiray ee waxa weeye nimcada diinta ah uu inoo dhameeyey, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku sheegay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina wa raditu lakum alislaama diina, maanta ayaan diintiin idiin dhammaystiray, waxaana raalli idinka noqday islaamnimada inaad diin ka dhigataan. Aayaddaas waxay soo degtaybaala maalintii carafa, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajatul wadaac uu barta dadka ugu khudbadeynayey, markaa khudbadiisa wootinta ee ugu dambeysay uu halka ka jeedinayay ayay soo degtay ee wax weyn sanadkii tobnaad ee taariikhda islaamka. Marka waa maalintii Ilaahay diinta dhammaystiray baa ku jirta tobankan maalmood oo ah maalinta sagaalka ee sagaaloodka ee carafa. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya, maalintan waxaynu maalmahan tobanka ugu dadaalaynaa waa maalmaha uu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan Ilaahay si gaara u caabuday, Ilaahay si gaara u caabuday islamarkaana uu cibaado badan la yimi, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan ku sheegay: wa waacadnaa Muusa 30 layla wa atmamnaaha bicashrin fatama miqaatu rabbihi 40 layla. Suurat al-acraaf. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: innaha dulqicda bikamaalihi wa cashra min dilxija, waa bisha dulqicda, bisha 12aad oo dhammaystiran iyo tobanka ugu horreeya dilxija. Afartan ka habeenee Ilaahay sheegay ee Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu si gaara Ilaahay markaa u caabuday oo u ictikaafayey waxay ahayd waxa weeyaan waa bisha dulqicda ee 12aad oo dhammaystiran 30-keeda maalmood iyo dilxija 12 cisha ee ugu horreeya 40-ka maalmood weeyaan. Marka muhiimadda gaarkaabay leedahay 8 qodob darteedna waynu ugu dadaalaynaa oo camal wanaagsan ayaynu shaqaysanaynaa 12 maalmood ee foodayn ugu soo haya ee bilaabmi doona maalmaha soo socda haddii Allaah ugu talo ogolaado. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa adiga iyo anigaba iyo dhammaanteenba inuu ina waafajiyo ka faa'iidaysiga 12 maalmood ee barakaysan, iyada oo aynu si gaara u xusi doono acmaasha ugu muhiimsan ee la qaban doono xalqada tan ka dambaysa ee soo socota. Intaas ku soo afmariya, asalaamu alaykum calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenay maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo isla markaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka hela? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa channelka warbaahinta nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa warbaahinta nolosha Islaamka. Waxaa kuu soo baxaya channelka warbaahinta nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist-i oo aad ka helayso in ka badan 30 qol oo ay ku kaysan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso siina gaadhsi walaalkaaga Islaamka. Ballanteenu waa warbaahinta nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska xifdul Qur'aan online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa markas xifdul Qur'aan online.